qoraale si wada jir ah kaga soo saareen xisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxeysa midowga Afrika midowga Yurub iyo Mareykanka ayay ku sheegeen inay aqoonsan yihiin madaxbanaanida midnimada iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto gobolka Goonee oo goosadka ee Soomaaliland xisadda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Itoobiya oo aan bad lahayn ee koodi bishan Janaayo heshiis ay la gashay Soomaaliland si ay u hesho marinka badda Soomaaliland ayaa iyaduna rajaynaysa in Itoobiya dhawaan ay aqoonsato dal madax banaan taasi oo ka caraysiisa Soomaaliya Meadal Hamar oo ah ergeya gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika waxa uu sheegay in Mareykanku uu si gaar ah u walaacsan yahay in xiisadan ay wiiqi karaan dadaalada uu caalamku taageeray ee lagula dagaalamaya maleeshiyaadka xiriirka la leh Al-Qaeda ee Soomaaliya Anti Weber oo ah ergeya gaarka ee midowga Yurub u qaabilsan geeska Afrika ayaa sheegtay in labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadooda ay qallaasa ku sameyn karaan marinka badda astaas oo ay ku tilmaamtay marin biyoodkaas uu noqon doona mid halis ah haddii aan Itoobiya aysan ka laaban damaceeda badda Soomaaliya intaas waxay ku dartay in xasiloonida gobolka geeska Afrika uu muhiim u yahay marinka badda as halkaas oo ay ku kala gooshaan ganacsiyada caalamka midowga Afrika Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo xiisadda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland kala siixdeen bilowgii sanadkan. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyay in xasaradda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ay qatar ku yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wiilkaygiiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baahitaaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega.